saraakiil ka tirsan hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa maanta gelinkii dambe baaritaan kala duwan ka bilaabay xarunta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyagoona albaabada u laabay isla markaana waraaqad digniin ku dhajiyay badiba xafiisyada dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxana arintaas iyo baaritaankaasi ka warbixiyay Cali Sheikh Maxamed Ahmed agaasinka guud ee baaritaanada kala duwan ee hanti dhowrka qaranka Soomaaliland waxaan mudada xafiiska hanti dhowrka guud waday hawlgallo baariseed oo xuseeya dhinacyada xisaabaadka waxa xafiisku ku shaqeeyaa oo waajibaadkiisa shaqo u yahay in xil walba u taaglaado sidii uu ilaalin hantida ummada kama duwana maaha mid ujeedo gaar ah wadata ama si gaar ah loo bartilmaameeyo sida cid gaar ah waa hawlgalladii xafiisku sameyn jiray ee waajibaadkiisa ahaa ayay ka mid tahay tan maanta waxaa laga yaabaa in loo arko inay wax cusub tahay xilliyada aan la shaqeynay in anagu aan hawlgallada samaynayno waxay ka mid tahay noocyada baariseed ee inta badan xafiisku uu sameeyo baaristana waa mid ka mid ah hawlgalladii inta dhaweedba socday oo weliba aan odhan karno waan sii dardargeliyay xafiisku dardargelin badan baa lagu sameeyey ayuba ka mid tahay maaha wax hadda ku cusub ama ujeedo gaara ama cid gaara lagu baran tilmaamsanayo xariir maxamed koosaar star tv hargeysa